balse ujeedka shirkan jaraa'id ay u qabteen odayaashan ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay mid ay ku doonayaan kuna dirayaan farin baaq nabadeed ah islamarkaana la sameeyo xabad joojin deg deg ah si dadkaasi walaalaha ah loo badbaadiya nafsadooda ayagana dhexdooda la dhigo maslaxo waarta waxaana diyaar u nahay ayay yidhaahdeen odayaashan inaan dhigno gogol nabadeed si xal waara loo helo halku-dhigeena ayaa ah xabad wiil kuma dhasha wiil ayaa ku dhinta ee wakhtigan ma aha xilligii dagaal uu sii taagnaan lahaa hase yeeshee baaqeenna ayaa ah ayay yidhaahdeen sidii dib u heshiisiin dhaba loo dhex dhigi lahaa dadkaasi soomaaliyeed haddaba qaar ka mid ah hodayaasha dhaqanka warbaahinta la hadlay ugana horeeyey ogaaska guud ee beesha biiman ayaa hadaladooda ku bilaabay sida tan kadib muddo bil ah ka badan ee colaad ka jirtay magaala la asxaanood ee somalilan oo runtii ay ka dhacday diriir aad u xoogan oo dadkii deegaankai iyo marastii ay ku barakaceen dad badanna ay ku dhinteen dad badanna ay ku dhaawacmeen hanti badanna ay ku burburtay dadkii ku dhintay waxaan leenaha allaau naxariisto janad talfurdousi allaha ka waraabiyo inta dhaawacantana allah boogadhayo inta barakacdayna dadka u barakacayna inay soo dhaweeyaan ay kaalmeeyaan walaalahooda nkale waxaan rabnaa maanta in aan annaga ku baaqno xabad joojin shuruud la'aan ah oo labada dhinacba ay joojinayaan maxaa yeele labada dhinacba waxay yihiin labadeena garbood cid hadda annaga si gaar ah noo u kaalmaynayno ama macnaha colaadda aan ugu kaalmaynayno ama ku dhiirigelinayno ma jirto waxaan rabnaa in xabaddaas shuruud la-aana loo joojiyo inaan la oggolaado in gogol wada hadal ah laysugu yimaado wax walboo dhibaato ah oo meesha ka dhacda ama la tabanaya labada dhinac ay kala tabanaayaan haba ahaate hadday rabto sida reer lascaanood ay ku doodayan leeyihiin waa ka go-aynaa ama maamulkoniyaan samaysanaynaa lafsirkeeda haddii xal loo arko miiska wadahadalka iin looga wada hadlaan rabnaa aysan ahaanin mid xabad wax lagu xalliyo

مدة وسودغماين أنت أدوية إجر دانتنا ووضع دغماين هدي لا هذا الرئيس ملعن. لكن ما إن جوجل قو سوي ماذا إن لا وضع هذا إن حبته شنو ذا لو جوجيو محايا لي بلي حرم هذا لها فود نقص بشر رمضان عد الله عد حبته هاتو، الله الى هى دانت بها أعطوا اه إلهي إن إن وإلهي قلوب تهذا ابو كأبور يجلع سنانت شركاينا وحوكساب سيني هي inaan baaq u soo jeedinno dad walaalo ah oo soomaali ah oo dagaalamaayo oo isdhibaataynaayo oo isbarakicinaayo oo guryaha iska dumanaayo inaan baaq usoo jeedino waxaan rabnaa anigoo ku hadlaayo magaca beesha biimaal odayaasheeda dhaqanka magacooda ku hadlaayo inaan baaq u soo jeedinno somaliland dagaal e, maamulka somaalilan dagaal ka socdo oo ay ku dagaalamaayaan e, dad ee maamulka dhexdiisa ah inaan dadkaas baaquu soo jeedino oo walaalaha ah oo abti i aysan isku ah waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo dagaalka ka socdo sool haas ahaan laasocanood dagaalkaas waxaan codsanaynaa in la joojiyo oo dagaal anagaa kusoo joornay soddon sano wiilkuma dhasho wiilaa ku dhinto wiilisha soomaaliyeed oo meesha ku dhimanana aan la laaynin dadka barakacana dadkana dhibaata aan la gelinin guryaheena aan la duminin hanteeda meesha taanan aanla baabbi'inin waxaan ku soo jeedinaynaa walaalahayna inaad dagaalkaas la joojiyo si deg degee bilaa shuruud wixii la kala tabanaayo oo dhibaata oho jira in gogol laiskuu yimaado gogoshaas lagu wahdadlo wixii xuquuqahoo maqan lagu kala qaato waxaan soo jeedaynaa anagoo dhinacna aan raacin dhinacna aan fiirinin dagaalkaas xabaddaas iyo dilkaas iyo qaxaas iyo qaabdaradaas meesha ka socoto in la joojiyo waxaana dagaar u nahay in gobolna wadaad aan idino aan abliiqeyno meel kasta aan tegno oo mataaaa ayga maraan jawaab ka helno labada dhina waxaan ku sugana jawaab degdeg ogoaaah dhinanaabtaa uahaaeeaa aab oomaraan hoodigaa in ls waa lo baaha aa anigoo ku hadlaayo magaca culamaa udiinka sidii hore ay u sheegeen odayaasha dhaqanka ah ee baisha bimaal maamed أو كوبا كان نبدا أنا جن كعلماء نبدا سيان كوبا كان نبدا سيان وحي كجرتا مسالح ضرن وحل المشكلات وحي ديو جرلن إن لو حليو بالمفاوضات ولا هذا يميسك ولا هذا كي لسكو يمادو الله ولا هذا لو. مركز تاس أيام كوبا كان فاضل ما عبد قادر هذا يتي في قدر سن مقدشة. سيأدوغو أذيغة تو بريمير والد كليا تابو بطنك بي kuaada kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambeyntiina geli mbiinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta